عبد الرحمن آدم إسماعيل مدح السوق جينتي شركة تلسوم أي ما أنت وحاو كلن أجب شو جهاي انقبك كم إذا ورفديان كوكو قبتي مقالة هر جيسة وحنا وبرشة سومالي لا نسو شيء إنك وده قيب قاطع نشوف دي اللوجو شرو كرو قادت دا قيمة هالشلين كسومالي لا عبد الرحمن وحاو سيدو كله برشة وجو بشاري يي عندما بحرو مع شركة تلسوم أي كل هذا هاي سومالي لا لوجو دياري يي لعكت الشلين كسومالي لا ما أنت وحنا أقبلنا الشركة شرعيد in aan ugu bishaareyno macaamiisheeda in dhamaan baxarumaha shirkadda ee dalka oo dhan ay ku leedahay ay ka heli karaan dhigan karaan xilliga doonaan ay ka qaadan karaan lacagta shilinka Soomaaliland haday tahay lacagta elektroniga ah iyo haday tahay lacagta shilinka Soomaaliland ee cashka ah macaamiisha haday tahay macaamil ganacsata iyo haday yihiin macaamil shakhsiyaadaba halkaas oo ay ugu diyaar yihiin xarumahayaga shaqaala carbisan oo u carbisan soo dhaweyntooda iyo raaligelintooda mar walba shirkad ahaan sidii aad nooga barateen mar walba inaan idin soo kordhino adeeg hufan oo cusub isla markaana ka turjumaya baahida macaamiishaanu ay qabaan lana jaan qaadaya suuqyada Jamhuuriyadda Soomaaliland mar walba shirkadu waxay diyaar u tahay inay idin soo kordhiso adeegyo cusub oo casri ah idinkana baahi aad qabteen idinka dabooli doona madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom waxa uu ugu dambeyntii sheegay inay shirkadda Telesom aqbashay dhammaanba go'aamada xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadu isla qaatay kaasi oo ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa qiimaha shilinka Soomaaliland waxaan u sheegay inay shirkadu dhamaan ba fulin doonto go'aamadaasi inaga oo ka duuleyna go'aamadii aan wada gaarnay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadu waxay iska kaashadeen ee ahaa dhiirigelinta isticmaalka shilinka Soomaaliland shirkadu waxay dhamaan ba go'aamada oo qabashay si guud in ay dhamaantood hirgeliso waanan hirgelinay xukuumadana mar walba waan ka wada soconaa ayan arrimaha lagu tayeenay shilinka Soomaaliland isticmaalkiisa muwaadin iyo macmiilba aan wada dhiirigelinay isticmaalka shilinka Soomaaliland shirkad ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay anagoo go'aamadii xukuumadda aanu isla qaadanay inaan ka wada shaqeynayna sidoodina loo wada hirgelinayo in aynu dhiirigelino isticmaalka shilinka Soomaaliland oo dhamaantii inaynu shilinkeena aynu wada isticmaalno Farxaan Cali Star TV Hargeysa.